kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhageysayaal ku soo dhawaada barnaamijka xog iyo xaqiiqo barnaamijka qodobada aad ku maqli daawan doontaan waxaa kamid ah shaki weyn oo ka dhashay kulanka maanta loogu yeeray xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya dawladda UK oo war culus ka soo saartay xilli ay Muqdisho ka socoto hadal hayn muddo kordhin qodobada kale ee barnaamijka aad ku maqli daawan doontaan waxaa kamid ah dawladda Soomaaliya oo si adag uga hadashay go'aanka ka soo baxay dawladda Kenya ee ahaa in ay xireyso xariiqaha qaxootiga ee dhaabiya Kakuma Eritrea oo si weyn u saluugtay hadal ka soo yeeray Ethiopia muxuu yahay hadalkaasi qodobada kale ee barnaamijka aad ku maqli daawan doontaan waxaa kamid ah generaalka hoggaaminaya maamulka militariga ee dalka Myanmar oo ballan qaaday qabashada doorasho xilli dalkaasi ay ka socdaan banaanbaxyo lagu diidan yahay afgambiga militariga ee dalkaasi ka dhacay qodobadaas iyo kuwa kale ayaa barnaamijka ku maqli daawan doontaan taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 27 bisha Maarso sanadka 2022 oo diyaar garoobay qodobadaasi oo faahfaahsan daawadayaal dhageysayaal aynu ku bilowna Soomaaliya shaki weyn ayaa ka dhashay kulan maanta loogu yeeray xildhibaanada golaha shacabka oo muddaxileedkooda u dhamaaday xilli xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ay aad u kacsan tahay kulanka loogu yeeray xildhibaanada ayaa la sheegay in looga hadli doono xaaladda cudurka safmarka iyadoo uu shir gudoomin doono gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Cabdiraxmaan si kastaba xildhibaanada qaar ayaa durba bilaabay in ay isla dhexmaraan in safmarka lagu dhexqarin rabo arrimo la xiriira doorashooyinka dalka gaar ahaan muddo kadhin loo sameeyo xildhibaanada iyo madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhamaaday xildhibaanada qaar ayaa wacad ku maray in aysan marnaba ogolaan doonin ayna ka xigaan gacanka hadal in muddo kordhin sharciga ka baxsan loo sameeyo hay'adaha waqtigooda u dhamaaday tuhunkan ayaa waxaa sii kordhinaya iyadoo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo 23-kii bishan shir ku yeeshay hotel Dikale oo ku yaalla magaalada Muqdisho gaar ahaan gudaha garoonka diyaaradaha Aden Cadde ay isku bahaysteen diyaarinta sidii dooda doorashada dib loogu celin lahaa baarlamaanka iyadoo halkaasi laga raadinayo muddo kororis loo sameeyay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sida ay warbaahinta qaar xogta ku heshay qaramada midoobay ayaa isla maalinkii xiga ka digtay isku daygan iyada oo qoraal ay soo saartay ku sheegtay in beesha caalamka aysan marnaba aqbali doonin muddo kordhin qoraalka ayaa waxaa lagu yiri dhammaan hoggaamiyaasha muhiimka ah ee Soomaaliya waxay ku sugan yihiin Muqdisho waa waqtigii wadahadallada aan rasmiga ahayn ay sii socon lahaayeen si la isugu raaco kulanka madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada saaxiibada caalamka waxa ay ku celinayaan inaysan taageeri doonin hannaan doorasho oo hal dhinac ah ama kuwa isbarbar socda ama hindise kasta oo hoggaaminaya muddo kordhin lagu sameeyo muddo xileedyadii hore haddii Mursal oo xulufo la ahaa Farmaajo uu ku dhaqaaqo tallaabadan waxay noqon doontaa ismidaamin siyaasadeed oo qalalaaso xoogan gelisa dalka Soomaaliya dhinaca kale tan wararkii ugu dambeeyay ee aan ka helayno arrimaha kulanka baarlamaanka maanta xoogan helay ayaa qeexaysa in ilaa 10 gaari oo ah nooca loo yaqaan saarufta iyo gawaari Cabdi Bilaah ay tageen xarunta Villa Hargeysa oo la filayo saacadaha soo socda in kulan uu uga qabsamo baarlamaanka Soomaaliya gawaaridan ayaa waxaa la socda ciidanka loo yaqaan dharcadka waxaana la tilmaamayaa in ciidankan uu si qaas ah uga amar qaato taliyaha Nisa Fahad Yasin ujeedkii loo geeyay ciidanka dharcadka xarunta shirarka Villa Hargeysa ayaa la sheegayaa inay tahay sidii ay ula socon lahaayeen dhaqdhaqaaqa xubnaha baarlamaanka oo kulan aan caadi ahayn yeelanaya kulamadii ugu dambeeyay ciidamo aan badnayn oo ka tirsan kuwa dharcadka ee Nisa ayaa saxaafadda madaxa bannaan kala kulmaysay in ay handadaan una sheegaan inaysan wareysan karin xildhibaanada ka soo horjeeda aragtida madaxweynaha waqtiga uu ka dhamaaday ciidanka dharcadka ee maanta la geeyay xarunta baarlamaanka Villa Hargeysa ayaa ka badan kuwii horey u tagi jiray shaki weyn ayaana arintaasi laga muujinayaa dhanka kale wali wararka Soomaaliya ayaa ku guda jirnaaya dawladda UK ayaa shaacisa inaysan taageeri doonin ficil kasta oo muddo kadhin loogu sameynayo hay'adaha muddo xileedkooda uu dhamaaday ee Soomaaliya xilli ay sii kordhayaan tuhnada arintaasi la xiriira UK ma taageeri doonto ficil kasta oo hoggaaminaya doorashada hal dhinac ah hannaan doorashooyin oo dhinac socda iyo waliba muddo kadhin lagu sameeyo muddo xileedyadii hore waxaa sidaasi bayaan uu soo saaray ku yiri wasiirka UK ee Afrika James
James ayaa hoosta ka xariiqay baahida degdeg ah ee loo qabo in hoggaamiyasha Soomaaliya ay isku yimaadaan ayna garan heshiis ku aadan hirgelinta hanaan doorasho si waafaqsan hanaankii la isku raacay 17kii September iyo tala soo jeedintii gudiga farsamo ee Baydhabo ee 16kii ilaa 15kii bishii Febraayo danta shacabka Soomaaliya darteed iyo danaheeda guud ee amniga hormarka iyo kobaca Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa hoggaamiyasha Soomaaliya in ay ka guuleystaan ismari waaga taagan ayna yeeshaan wada hadallo wax ku ool ah ayna sida ugu dhaqsiyaha badan u qabtaan doorashooyin lagu kalsoonaan karo ayuu yiri James baaqa UK ayaa imanaya ayada oo maalmihii u dambeeyay ay muddo ku sii xogaysanayaan hadalhayn ku saabsan isku day muddo kordhin oo ay wadaan xilibanada qaar sidaasi oo kale waxaa jira shaki weyn oo ka dhashay xilibanada baarlamaanka ee lawyer ee maanta ku shiraya xarunta Villa Hargeysa dawladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka jawaabtay go'aankii ka soo baxay dawladda Kenya ee ku aadanaa in ay xireysay xariyaha qaxootiga dhadhaabiya ka kuma taas oo walaacay ka muujiyeen dadka qaxootiga ee xariyahaasi ku nool dawladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay la yaab ku noqotay go'aankii ay dhawaan dawladda Kenya waqtiga kooban ugu qabatay hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan qaxootiga UNHCR ee ahaa in gabi ahaanba la xiro xariyaha qaxootiga dhadhaabiya ka kuma oo 19 kun oo Soomaaliya ay ku nool yihiin wasiirka warbaahinta Soomaaliya Cusmaan Dube ee warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dawladda Kenya ay isku khaldaysay arrimaha siyaasadda iyo kuwa bini'aadamnimada isagoo intaasii ku daray in dadka qaxootiga ay ku joogaan Kenya sharci caalami ah oo mudan in la ilaaliyo arrimaha siyaasadda waxay ka dhaxayaan labada dal kiis ba maxkamadda yaalo oo wali go'aan aan laga gaarin arrimihii jabhadaha ayaan xalkoodii helnay marka hadii laga adkaaday siyaasadda ma ahan in aad ka argoosato dadka qaxootiga ah qaxootiga waxa uu ku fadhiyaa xeerka caalamiga ee qaxootiga kaas oo loo yaqaan Geneva Convention marka sidaas daraadad Kenya xaq u malahan in ay si qasab ah ku celiso qaxootiga wasiir Dube ayaa waxa uu sheegay in dalka Kenya aysan dan ugu jirin dib u celinta qaxootiga oo iyada ayaaba ku qaata ayuu yiri malaayiin lacag ah Kenya iyada ayaa faa'iidada ugu badan ka hesha qaxootiga sanadkiiba waxaa ka soo gala qiyaas ahaan nus bilyan dollar iyadaaba dhaqaale ku qabta marka u maleen maayo in ay dan ugu jirto in ay dib u celiso qaxootiga waxaan hadda wadnaa dib u xireynta dalka gobolada muhiimka ahaa sida gobolka Jubada Dhexe oo ay dadka qaxootiga qaarkood ka yimaadeen waxaa haysta xooga shabaab marka waxaan isleeyahay in hadda la siyaasadeeyo arrimaha qaxootiga ee cadawga uu ka soo barakiciyo dhulkoodii in aanay dani ugu jirin darisnimada iyo nabad ku wada noolaanshaha bariga Afrika Soomaaliya ayaa horay u xayirtay ganacsiga qaadka ee Kenya ay u dhoofin jirtay Soomaaliya kaasoo xukuumadda Kenya ay uga soo xaroon jirtay dhaqaale xoog leh inkastoo markii dambe dib loo furay Dawladda Soomaaliya ayaa 15kii bishii December ee sanadkii la soo dhaafay 2020 xiriirkii diblomaasiyad u jirtay dawladda Kenya kadib markii ay sheegtay in ay ku xadgudubtay Kenya madaxbanaanideeda ayna ciidamo ka soo daabushay xadka ay la wadaagto Kenya ayaa 14 maalmood u qabatay hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan qaxootiga UNHCR si ay ula timaado qorshe lagu xirayo xiriyaha qaxootiga dhadhaabiya ka kuma sida lagu shaaciyay qoraal la soo dhigay barta Facebook ee wasaaradda arrimaha amniga ee dalka Kenya Kenya ayaa sidoo kale sheegtay in qorshaha xiritaanka xiriyahan aanan wax wada hadal ah laga yeelan doonin hase yeeshee hadalka dawladda Kenya kadib waxa ay hay'adda qaramada midoobay ee UNHCR sheegtay in Kenya ay hay'adda ku wargelisay qorshaha ay ku doonayso in ay ku xirto xiriyaha dhadhaabiya ka kuma muddo gaaban gudahood UNHCR waxa ay sheegtay in go'aankan uu saameyn ku yeelan doono dadka qaxootiga ee ku nool Kenya xilli dunida uu saameeyay safmarka halista ah waxay intaas ku dartay in ay sii wadi doonto wada hadallada ay arintan kala yeelanayso mas'uuliyiinta Kenya UNHCR waxay taageero la garab taagan tahay dawladda Kenya gaar ahaan in la sii xoojiyo hawlaha socday si xal looga gaaro isla markaana loo qadariyo dadka qaxootiga ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan qaxootiga ee loo soo gaabiyay UNHCR labada wadan ayaa sanadihii la soo dhaafay uusan xiriir wanaagsan ka dhaxayn intan iyo markii ay horaantii sanadkii 2019kii cirka isku shareertay xiisada ku saabsan muranka xadka badda ee Soomaaliya iyo Kenya Ethiopia dawladda Eritrea ayaa dhibsatay war ka soo baxay dawladda Ethiopia Ra'iisul Wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed ayaa maalmo ka hor baarlamaanka dalkaasi hortiisa ka sheegay in talaabo laga qaadi doono ciidamada Eritrea kuwooda lagu helo gobolfalada ka dhacay waqooyiga Ethiopia
balse wuxuu xusay in Eritrea abaal weyn ay Ethiopia u gashay isla markaana aysan waxba ka bedeli karin qeyladaanta dadka baraha bulshada wax ku qora. Intaasi wixii ka dambeeyay gudiga xuquuqul insaanka ee Ethiopia oo kaashanaya golaha xuquuqul insaanka ee qaramada midoobay ayaa soo saaray warbixin laga diyaariyay magaalada Aksum oo la sheegay in dhibaatooyin ay ka dhaceen, waxayna sheegeen in gabadfallo iyo tacadiyo ay ka geysteen ciidamada Eritrea halkaasi. Arintaasi waxa ay dhalisay cadho xoogan oo ka timid dhanka Eritrea maamulkooda iyo waliba warbaahinta taageerta dawladda sida Eritrean Press. Si gaar ah waxa ay eedeymo kala dul dhaceen mas-uulka ugu sarreeya gudiga xuquuqul insaanka Ethiopia Daniel Bekele oo ay ku eedeeyeen in uu gacansar la leeyahay kooxda TPLF. Ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed ayaa mar kale shalay boogaadiyay Eritrea, wuxuuna sheegay in ay u gurmadeen xilligii la soo weeraray ciidamada waqooyiga fadhigooda uu ahaa. Hadalkan ayaa u muuqda mid loogu laabqaboojinayo Eritrea oo gudiga xuquuqul insaanka Ethiopia ku eedeeyay in uu dhabarka ka toogtay. Ethiopia darted ayaa gantaalana loogu dhuftey, Ethiopia darted ayaa cunaqabateena loogu soo rogay, haddana dhabarka ayay naga tooganayaan ayaa ka mid ah hadallada ay kaga soo jawaabeen warbixintii gudiga xuquuqul insaanka Ethiopia. Ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed ayaa waxa uu rabaa inuu iska soo xisaab xiro gabadfallada reer galbeedku daba wadaan ee waqooyiga Ethiopia wixii ka dhacay. Eritrea waxa ay u muuqataa mid aan xamili karin dhalinyaro iyo waliba culays kale. Shalay ayaa ahayd markii ra'iisul wasaaraha Ethiopia uu ku dhawaaqay inay ku heshiiyeen Eritrea in ciidanka Eritrea laga saaro gobolka Tigreega. Horey ayaa dhaliilo badan loogu jeediyay Eritrea iyo Ethiopia, gaar ahaan weerarada iyo dagaalada ka dhacay gobolkaasi oo la sheegay in xasuuq ba'an uu ka dhacay magaalooyin ka mid ah gobolkaasi sida Aksum oo ah magaalo qadiimi ah oo la sheegay in ciidanka Eritrea ay dad badan halkaasi ku xasuuqeen. Hogaamiyaha maamulka militariga ee dalka Myanmar ayaa carab ku adkeeyay ballanqaadaha in ay qaban doonaan doorasho kadib afgembigii dalkaasi ka dhacay bishii Febraayo. General Min ayaa ka hadlay goob ay militariga ugu dabaaldegayeen maalinta ciidanka dalkaasi. Xafladda dabaaldega waxa ay ka dhacday caasimadda Myanmar. Waxa uu intaas ku daray in ficilada lagula kacay dibad baxayaasha ay ahaayeen kuwa aan habboonayn. Hase yeeshee, dadka ka soo horjeeda afgembiga ayaa ku baaqay dibad baxyo waaweyn, waxayna militarigu ku hanjabeen in gacan bir ah ay ku qaban doonaan dadka iyagu doonaya in ay banaan baxaan. Jeneraalka hoggaaminaya maamulka militariga Myanmar ayaa dhinaca kale waxa uu goobtii xuska lagu qabanayay uu ku soo dhaweeyay ciidamada Ruushka, isaga oo Ruushka ku tilmaamay saaxiibka dhabta ah ee Myanmar. General Min ayaa waxa uu sheegay in militariga sababta ay awoodda u la wareegeen ay tahay waxyaabaha sharci darrada ah ee ay sameeyeen xisbiga The National League for Democracy. Maamulayaasha militariga ayaa xabsiga dhigay Aung San Suu Kyi, hogaamiyaha rayidka ee dalkaasi ahna madaxa xisbiga National League for Democracy. Xisbiga loo soo gaabiyay NLD ayaa si aqlabiyada ugu guuleystay doorashadii sanadkii hore dalkaasi ka dhacday. Hase ahaatee, militariga ayaa sheegay in doorashadaasi lagu shubtay. Afgembigaasi kadib waxaa dalkaasi weli ka socda dibadbaxyo ay dadka uga soo horjeedaan xukunka militariga. Tan iyo intii ay dibadbaxyada bilaabmeen ayaa waxaa booliska dalkaasi lagu eedeeyay in ay awood xad-dhaafa u adeegsadeen, isla markaana ay dileen dadkii dibadbaxa dhigayay. Mareykanka iyo qaar ka mid ah dalalka Yurub ayaa waxaa saraakiil ka tirsan maamulka militariga ay ku soo rogeen cunaqabateyn.